assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabtaku xiran jannaalkayga soo dhawaada mar kale maanta waa jimco maanta waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo qaar ka mid a xubnaha kongareska gaar ahaan dimuqraadiyiinta aqalka hoose oo ilaahan cumar ay hogaaminayso qorsho cusub oo ay doonayaan in dowladda ay dadka maraykanka bil kasta ku caawiso ay soo bandhigeen iyo qorshihii madaxweynaha uu soo bandhigay 1.9 trillion ahaa xaalkiisa haguu xaal ku maraya ayaan rabaa maanta inaan warbixin kooban idinka siiyo xubno ka tirsan xisbiga dimuqraadiga oo ilaa iyo 54 xubnooda oo ay hogaaminaysa ilhaan cumar oo ay ka mid yihiin alexandria ocasio cortez oo new york laga soo doorto ayana brisley oo massachusetts laga soo doorto iyo sidoo kalena rashida talib oo michigan laga soo doorto ayaa dhammaantoodba waxay waraaq u qoreen maamulka uu hogaamiyo madaxweyne biden iyo sidoo kale kamala harris waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka maraykanka ah la siiyo lacag $2,000 ah bil kasto ilaa iyo cudurka coronaviruska uu ka dhammaanayo haddaba qorshahan waa qorsho cusub oo xubnahan xisbiga dimuqraadiga hadda waraaqdan ay u direen maalimadii shalay ahayd madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ay uga dalbanayaan in dadka maraykanka ay u baahan yihiin caawinaad aysan haysan wax karadii guryaha ay isaga bixiyaan wax raashin ay ku gataan cunto yaraanna ay jirto islamarkaana loo baahan yahay dadka maraykanka in lacag joogto ah oo bil kasta ah la siiyo $2,000 inta cudurka coronaviruska uu waddanka ka dhammaanayo islamarkaana dhaqaalaha waddanka uu soo kabanayo haddaba arrintan ayaa waxa ay tahay mid hadda cusub oo xubnahan dimuqraadiyiinta ay soo bandhigeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen qodobada ay doonayaan ayaa marka waxaa ka mid a ay calaameeyeen waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa in ilaa iyo dhaqaalaha uu ka soo kabanayo lacag isku mid ah la siiyo dadka qaangaarka ah iyo sidoo kale dadka dependentska la yidhahdo waa dadka canshuurta lagu xaraysto ama ilmo ahaado ama qof weyn ahaado waa in lacag isku mid ah la siiyo oo $2,000 ilaa iyo dhaqaalaha waddanka uu ka soo kabanayo ama cudurka coronaviruska uu ka dhammaanayo sidoo kalena waxaa ka mid ah in dadka baahida ugu badan ay hayso oo lacagta u baahan la siiyo si ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay lacagtaasi u qarash gareeyaan waxaana sidoo kale ay sheegtay inay u baahan yihiin lacagtaasi inay gaarto dhammaanba dadka soo galootiga ee shaqeeya qaxootiga iyo sidoo kale qoysaskooda ayaa loo baahan yahay yiraahdeen lacagtaasi sidoo kale in ay gaarto waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha ay soo jeediyeen in dadka lacagta la siinaya lagu daro dadka lagu xaraysto canshuurta dadkaasi ayay waxay yidhaahdeen dadka da-da ah dadka curyaanka ah iyo sidoo kale caruurta da-doodu ay ka weyn tahay 16 sano in lacagta la siiyo $2,000 waxyaabaha ay soo jeedinayaan ayaa sidoo kale ay ka mid tahay sidoo kale maamulka madaxweyne biden waxa ay ugu baaqeen sidoo kale iyo rsta in dadka si toosa lacagaha direct payments lagu gaarsiiyo islamarkaana waxay sidoo kale sheegeen dadka lacagahoodii aan horey u helin lacagii hore oo ay dowladda bixisay ama qaladaad ay ku dhaceen ama lacagihii ilaa iyo hadda aan helin sidoo kalena dadkaasi loo baahan yahay in si deg deg ah lacagahooda lagu gaarsiiyo dadka qaar waxaan arkaya maanta commentiy ay soo qoray oo dhahaya lacagtii $600 ahayd maanta ayayna soo gaartay taasi marka waa rajo fiican dadka weli lacagihii ay ka maqan yihiin irsta weli waxay wadaa inay dadka usoo dirta lacagahoodii ama dadka bangiyada inta iska bedel lacagoodii irsta lagu celiya dadka qaladaad kale ku dhaceen marka irsta weli waxay ku howlan tahay dadka lacagahoodii ay ka maqnaayeen in sidoo kale usoo dirto horey madaxweynaha ayaa ugu baaqay wasaaradda maaliyadda iyo irsta dad 8 milyan gaaraya oo labadii lacagooda horeti 2,600 aan helin in lacagahooda la gaarsiiyo haddana sidoo kalena ilhaan cumar iyo xubnahan waxay ugu baaqayaan dadka lacagihii aan horey u helin in dowladda ay u dadejiso sidii dadkaasi ay lacagahooda ay ku heli lahaayeen marka hadda ilhaan cumar xubno ay hogaaminayso oo ilaa iyo 54 xubnood oo dimuqraadiyiina waxay u ololeynayaan lacag joogta oo $2,000 in dadka maraykanka la siiyo ilaa iyo dhaqaalaha waddanka uu ka soo kabanayo isla markaana sidoo kalena cudurka coronaviruska uu ka dhammaanayo waraaqdan idiin muuqata ayayna sidoo kale ay u direen madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo codsigan ay u gudbiyeen marka timirtii hore dib loo waa la yidhi hadda lacagta 1.9 trillion ayaa hadda republikaanka iyo dimuqraadiyiinta weli ay isku hortaagan yihiin islamarkaana waxay hadda iyagu leeyihiin waa in lacag $2,000 dadka maraykanka la siiyo waa qorsho fiican waa rajo fiican iyadoo sidoo kale horey madaxweynuhu usoo jeediyay taxi credit loo sameynayo waalidiinta caruurta ku haysta waddankan maraykanka oo waalidiinta caruurtoodu 6 sano ay ka yartahay la siin doono $300 bishii kuwa 6 sano ay ka weyntaa ilaa 17 sano $250 la siin doono sidoo kale qorshahaasina sidoo kale dowladda dhinaceeda ayay ka wada haddaba lacagtii 1.9 trillion oo madaxweyne biden ka hor intii aan la dhaarin uu soo bandhigay islamarkaana ugu magacdaray qorshihiisa badbaadinta iyo soo kabashada dhaqaalaha halkuu maraya
مدحينا بايدن أيام أنت وحول كل مجزير كيس عصوب المالية دجانا تيلان يسدو كلا لتلياش يسسر سرع دين عدا قاله وحنا وكل هل دي قابك وجه بون هري لوجود قاجين كلا العقدن هل دي بسجال كتريليانا سيدا بايدن وقرشيني العقدن وحودون يا إن بيش الصوص عطا لا أنصحيه أنت إنسان لما العقد أن إمبلومنت جاي سدح ده بقول الدولار هو دمانيسا أفريت وانك بيش سدحاد إسلام مركان وحودون يا إن العقدن هل دي بسجال كتريليانا أو يكون جرت العقد يسكول هذا دي بلوجو فر لها العقد إن تلالك waddanka qaybintiisa gobolada waddanka loogu qaybin laha lacagti la siin laha gobolada iyo sidoo kale dawladaha hoose dhamaantoodba waxay ku jirtaa qorshahan 1.9 trillion marka madaxweyne Biden markii uu la kulmay maanta wasiirkii Soomaaliyeed ee tilashii sarsare ee dhinaca dhaqaalaha waxa uu sheegay in dib u dhac ku yimaada ansixinta lacagtan ay dhibaato ku sii tahay dhaqaalaha waddanka marka waxa uu sheegay in hadii republicanku ay diidan inay qayb ka noqdaan ansixinta lacagtan in dimuqraadiyiintu ay wadaan isla maadaama hadda majority ama aqlabiyada labada aqal وأقل كوس سندك إحدى الديمقراطيين تا إليهن. مركب مدحوين بايدن وح ويرمانتا شل يشل بام كور يهوس بالعقدن وإن لما المريا بيش الصوص عطا فبراير. العقدن كوني أفر بقول دولار يا كجرت قدرت كمريكان كلا سينو يسدوا كلا العقد أن إمبلويمنت جا وأفر تبقول دولار أو إلا يصدم ك بيش سبتمبر وح بيش سجال الله فيلايو إن أي صعطا يا قيب كا. مركب مدحوين وح ويري كور يهوس بالعقدن وإن بيش الصوص عطا لجود دالا سدي لجو مال مري الله. جاك شمر وسجون قدوميها قلبيه ده سنة كوح ويري هدي أن وينو تاجر هذا حزب جربلي كان كحزب الديمقراطية أيه دش أوردان دونا أن سحنت العقدن هل دب سجال كتريليانا. مركا وحاء ومدحين بايدن يحبنا الديمقراطيين تأيس كديين إن أي كذا دعيان حبنا الريبوبليكان كا إن أي كتها جيران العقدن هل دب سجال كتريليانا. إسلام مركا أنا سوى الجرة يدو دب هو شيء سين أي جرت ما دام مدحينه وكتلينا يي إن لم بدأ يلا بدأ حزب وقلافات كلا أن لسيجلين هذا نوح موقت إن الريبوبليكان كولي أي ديدين العقدن هل دب سجال كتريليانا. مدحينه وحاول كل ما يسوس إن كولونيس هو يدو كمدة حبناها عزب الريبوبليكان كيروق عداقة هو مين لقصو دورته وده هذا الأيام قل قعد كويشين وحنا يشكت وده هذا الكينو هاي مدون أكسن لكن سدوا كله سنترك كله لقصو دورته هاي وليرا دروب بورمان أيه واحد وشاجي إن ولي لعكتي سجالك بقول أو بليان أحد أو بشي ديسمبر أي لبدا أقل مال مريان ولي أيسن الباب ككذا معنن أو لعكتي قاركود ولي لا دريو مركب واحد والسؤال ككاني سبب تدق دقة هي حد العكلة لوجو بهني هاي واحد ولي لعكتي هراء أيه ولي بحنت هذا السقطة مركب محيط هاي العكتن دق دقة مركب اللو بهني هاي سنة ترى ذاك صور جستي أيو كم بديها مركب ما دام اللبدا أقل أغلبية ده هذا الحزب الديمقراطي جاي هايستان وحي كود ذلك يعني ريبوبليكان كلا أنتود لعكتن سيدي يكون مال مريان هاي waxa laga yaabaa filibuster inay isticmaalaan filibuster macnaheedu waa xeelad aqalka sanadka uu isticmaalo taasi oo marka sharci ay soo bandhigaan xubnaha xisbiga dimuqraadiga xubnaha republicanka ay objection ku sameeyaan ama ay ka soo horjeestaan taasi oo sababta in muddo dheeraad ah laga sii doodo sharcigaasi la soo bandhigay marka taasina waqtiga ayay sii kordhinaysaa inkastoo ugu dambeyn ay hadda konton iyo koow ay leeyihiin xubnaha xisbiga dimuqraadiga sanadka maadaama konton iyo konton uu yahay madaxweyne ku xigeenka kamala harris ayaa codka konton iyo koowaad iskale halka sidoo kale aqalka hoosana aqlabiyadda ay leeyihiin 222 ay leeyihiin xisbiga dimuqraadiga halka 218 ay leeyihiin xisbiga republicanka marka hadda dadaalka socda waxa uu yahay in xisbiga dimuqraadiga uu ka tashto republicanka isla markaana lacagtan 1.9 trillion ay iyagu ansixiyaan marka waxa muuqanaysa sidoo kale in hadda ay sii kordhayso dadka shaqalaanta wadanka ay ku dhacayso toddobaadkii la soo dhaafay 847 kun oo qof ayaa waxay xareeyeen shaqalaan oo unemployment xareysto marka taasina waxay dhabarjab ku sii tahay dhaqaalaha wadanka taasina waa waxyaabaha madaxweyne Biden uu doonayo in uu ka hortago sidoo kalena wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa iyadu waxay sheegtay hadii lacag dadka la siinayo lacagtaas waa inay noqotaa lacag badan dimuqraadiyiintu ay doonayaan in sharcigan kaligood ay meel mariyaan sidoo kale xisbiga republicanku waxa uu soo jeediyay in lacagtan 1.9 trillion la kala qaybiyo oo dhowr sharci oo kala duwan loo kala qaybiyo haddii lacagta iskuulada dib loogu furayo iyo sidoo kale lacagta talaalka lagu bixinayo lacagta gobolada in la kala qaybiyo oo lacagtan hal mar aan la wada ansixin ayay soo jeediyeen laakiin arintaasi aqalka cad sidoo kale waa uu ka diiday marka waxa muuqanaysa hadda marka xisbiga dimuqraadiga in toddobaadka soo socda ay sheegeen sida Nancy Pelosi iyo Jack Schumer ay xaqiijiyeen in toddobaadka soo socda ay Congresska iyo aqalka hoosaba ay xor dhigi doonaan lacagtan 1.9 trillion isla markaana haddii taageerada xisbiga republicanka ay waayaan xisbiga dimuqraadiga uu ku dadaali doono sidii lacagtan uu u meel mari lahaa marka madaxweyne Biden maanta ayuu ka hadlay lacagtan waxa uu leeyahay kor iyo hoos waa in lacagtan 1.9 trillion oo la doonayo in arrimo badan oo si aad ah loogu baahan yahay oo talaalka wadanka uu ka mid yahay dib-furista iskuulada ay ka mid tahay caawinta dadka Mareykanka ay ka mid tahay in si degdeg ah lagu ansixiyo waxaanu yiri kor iyo hoos lacagtan waa in la meel mariyaa
marka sida muuqanaysa madaxweynaha uu isku dayay inuu helo taageerada xisbiga republikaanka laakiin weli ma aysan suuragelin hadda xisbiga dimuqraadiga marka waxa ay ku tala jiraan in keligood toddobaadka soo socda ay bilaabaan in ay meel mariyaan qorshahan 1.9 trillion oo madaxweyne Biden uu soo bandhigay islamarkaana ugu magacdaray qorshihiisa badbaadinta dadka maraykanka iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka maraykanka hadda marka xubnaha xisbiga republikaanka waxay ku eedeenayaan madaxweyne Joe Biden 9 maalmood ee ugu horeeyay xafiiska 42 wareegto oo kala duwan ayuu saxiixay wareegtooyinka qarkood waxa uu kaga laabanayay kuwa hore uu saxiixay madaxweynihii ka horeeyay Donald J Trump halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwa cusub iyadoo sidoo kale la leeyahay hadda wareegtooyin kale ayaa dhiman oo soo socda marka 42 wareegto ayuu 9 maalmood ugu horeeyay xafiiska uu saxiixay madaxweyne Joe Biden marka hadda Ilhan Umar iyo xubnaha hoggaaminaysa ilaa iyo 14 xubnood waxay soo jeedinayaan ilaa iyo cudurka coronavirus uu ka dhamaanayo dhaqaalaha waddanka uu ka soo kabanayo in dadka Mareykanka la siiyo lacag $2,000 bil kasto iyadoo waliba yaraan iyo weyn aan loo fiirinaynin dadka waliba lagu xareysto haddii ay da' yihiin haddii ay cuuryaan yihiin haddii ay caruur da'doodu 16 sano ka weyn yihiin dhammaantoodba loo baahan yahay dadka lacag isku mid ah in la siiyo Joe Biden hadda waxa ay dimuqraadiyiintu waxay dadaal xoogan ugu jiraan republikaanka la'aantood maadaama taageero ay ku waayeen inay ku taageeraan lacagtan 1.9 trillion in la'aantood ay meel mariyaan lacagtan si dadka Mareykanka ee sida aadka ugu baahan loo siiyo waa warbixinadii ugu dambeeyay marka maanta inta badan aan deerada ku saarayay qorshahan cusub oo ay soo bandhigeen xubnaha dimuqraadiyiinta oo Ilhan Umar ay hoggaaminayso iyo sidoo kale qorshihii Biden oo 1.9 trillion ahaa halka uu marayo iyo sidoo kale dadaalka ay doonayaan inay ku meel mariyaan wixii warbixinaha oo soo kordha haddii aad leedmo halkan ayaad kala socon doontaan waa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo We'll be right back.